maanta aan sheegayno in dagaalka qaawan uu madaxweynuhu ku qaaday degmada Xudur oo mataqaanaa xildhibaano la abaabulay iyadoo loo adeegsanayo hubki iyo saanadii ciidanka uu dalka lahaa waxaan mar walba anaga garab istaaganahay ciidanka xoogga dalka waa geesiyaashii wadanka biri iyo maanta waxaan ku bogaadinayaa shaqada adag ee qabanayaan laakiin ciidanku waa inaysan ku milmin siyaasadda dalka xildhibaanada saaxiibadeena maanta Xudur laga dajiyay waxay astaan u tahay dagaalka qaawan ee lagu soo qaaday dowladda koonfur galbeed Soomaaliya madaxweyne xasan sheekh oo waqtigiisii dhamaaday oo annaga golihiisa wasiirada aan ka mid ahaynay waxaanu isku casilnay sababta shaqaaqada uu ka qabanayo deegaanada Soomaaliya gaar ahaan waxyaalaha oo mataqaanaa uu ka sameynayo aan indhaha laga daboolan karin madaxweynuhu waqtigiisa waa dhamaaday wax u haray ma jirto waa inuu dalka doorasho ka qabtaa madaxweynuhu waxaan ku boorinayaa inuu ku noqdo dastuurka waxaan u sheegaynaa shaqada uu ka qabanayo dalka Soomaaliya inay taariikhda maanta Soomaaliya xusi doonto maada jaal development la yiraahdo waxay leedahay cunugu markuu dhasho waa la koriyaa markii la koriyo kadibna scaffold loo sameeyaa waa la socodsiiyaa madaxweynuhu waxaan la soo maranin marxaladahaas miyuusan soo marin ayaan isleeyahay mararka qaarkiis waxaan la yaabaa madaxweynaha laba taam ayuu wuxuu qabtay madaxweyne runtii da baa u ziyaada maxana wax aqli uma ziyaadin horta wax aqli ah iyo cilmi iyo thaqaafo u ziyaada malaha waayo waa ninka maanta ka shaqeynaya in deegaan in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado deegaan in lagu duulo Soomaali waa mid qabiil ka sharaf badan ma jirto qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu way og yihiin dadka reer Muqdisho oo caasimadda degan oo guryahooda laga barakicinayo waa xaq daro waa dad maata ah waa dad anaga nala dhashay waa dad asaga ku heeb ah waa dad asaga dhashay waa dad asagu ay dhaleen misna wuu barakicinayaa madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa go back to your history adiga isfiiri wixii hore aa samaysay waxaan leeyahay dastuurka dalka u soo noqo waqtigaaga waa dhamaaday dalkana doorasho rasmi geli haddaadan gelin karin iscajil adeerow waxba kuuma hayno naga tag shacabkana ha mira habaabinin waayo nin mas'uuliyad qaadi kara matida caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid ilmahaaga iyo adiga iyo reerkaaga ka dhamaan laadahay dowladda Soomaaliya saaxiibada xildhibaanaday horta ila taagan waxaan ka simannahay dagaalka qaawan ee dowlad goboleedyada lagu qaaday markii hore Puntland lagu qaaday Jubbaland lagu qaaday haddana koonfur galbeed diiniyan nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam markii la soo saaray waxa la yiri ehelkaaga ka bilaw markii hore waxay ahayd madaxweynaha hadduu caqli leeyahay dadka ehelkiisa qoorqoor iyo cala guudlaaba inuu ka soo bilaabo markaasuu koonfur galbeed uu dib ugu noqdo diiniyan waa mamnuuc waay diinta ma yaqaano cilmi ma yaqaano maadi ma yaqaano wax aqli u ziyaadana male madaxweynuhuna dhaafo iscazil wadanka isaga tag billahi tawfiiq kii hara ku xiraysiyaa yaa isku qoonis ama asanti bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego run ahaantii dalka Soomaaliya maraa la kala irdhooway oo la kala tagay madaxweyne xasan sheekh waxaan kula dardaarmayaa gacmahaaga dhiig Soomaaliyeedsan u horseedin waxaan kula talinayaa aniga maadaama aan bahda waxbarashada ka mid ah ummadan la isku keenay oo dhibaatada ka martay jamhuuriyadda saddexaad hadda aan ku jirno inta dhibaato laga soo maray ummadan gacmahaaga ku haligin madaxweynuhu waxaan ka codsanayaa ummadan inaad gacmahaada aadan ku haligin oo aad mataqaanaa nidaamka rasmiga ah aad ku soo noqoto iyo dastuurka wuxuu ogol yahay waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo aayad quraana waxay leedahay yaa ayyuhalladhiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun yaa ayyuhalladhiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun madaxweynuhu waxaad ku dhaaratay shacabkan Soomaaliyeed min ciroole ilaa cunug inaa adiga matalayso lima taquluuna maa laa tafcaluun war waxa aad dhahaysaa ma falaysaana uu yiri marka waxa adiga niyadaada ku jira kaliyeesa shaqeyn oo wixii Ilaahay kula og yahay oo islaamiyan ah xataa diiniyan ah ka shaqeyn
gobolka shabeellada hoose oo duulaanka qaawan aad ku qaaday run ahaantii gobolka shabeellada hoose Soomaali waa isleeyahay Soomaali ma kala baxsan waxa xun oo ma taqaanaa maanta caqliyan uu shaqeyn la yahay waa madaxweyne xasan sheekh damiirkiisna uu shaqeyn la yahay madaxweynaha waxaan ku waaninayaa Soomaali way kala irdhowtay gobolka shabeellada hoose iyo Baay iyo Bakool waa dadkii aad u dhaartay waa dadka aad adiga kitaabka u martay waa dadka adiga mas'uuliyadda maanta ka saaranta biri yeesan gacmahaaga dhiig ku galin dhiigaas aad gashayne ilaa yawm alqiyaama laga cafin baa wabillahi tawfiiq.